يوسف دلال نينكي ودلال كان نقضي يوسف أها إدادك يعني كو خلدي إنو والدكي ولا الذي رادين أيو ولا فهمي يعني توق لقبتي ترامالي نينكي والا قبتي أدي سبا أيونا جوغا ديان إيه بانا لغا قالي ديان إيه أيالا ديري ديان إيه أيا دالك إندي الله ديري ديان إيه إلا يعني سيديد أسبوع ليح أسبوع مركي سيدك دقا لو بارو أو جانس لو هيرو إلا أفر تدباد بوقاتا وابل يمدو أيو قاتا marka waxaan weydiineynaa in heerki gari kombe ee hargeysa ka soo qaatay yusuf meeshi yaani dadba comment wax soo qorayaan yantar ma gari komba yaani yantar waa gari kombe marka yantar waa ka maqalay beesha gari kombe iyaguna hayno cadeeyeen yantar inay geegi maridi waagi hore inay gari kombe u dhalatay hayno cadeeyeen taa horta su'aashaas jawaabteeda waxa ka sugeynaa beesha gari kombe inay noo soo cadeeyaan yantaar inay geegimaridi ama asalkii u dhalatay beesha gari kom inay u dhalatay ee hayno soo cadeeyeen ee daawadeel waxa uu professor maxamed waa ninkii gacanta ku hayay yusuf in uu yaari umada u cadeeyay yusuf inuu diido in dna laga qaado inuu diiday bu umada u cadeeyay reerkii soo qaatayna isla hargeysa waxay ku sheegeen in yaani yusuf dna laga qaaday su'aal baa ka daba timido يعني برفسور كمركو يوسف تيفيه ده او كاني يا مركا اي قويس كان غري كومب اي رهور لير اي شاكتين مدقا من باو دحيسي حلقة ديان ايه ده لغو قاضو ايان استادي اي رساج كوساميني او ان دراسيني ديان ايه ده دي ماه ديق ملاريو لباريا ماه قف لغا باريو كل باريو تيفون ماه ديان ايه ده وحاينو صوب بحلي مركي يعني اي سودك دكتو ان اي افرتن بري قاضو الا سيديتن بري بغل بري aan sideed asbu inta sideedeed qaadatay yani waa boqol bari ku dhawaad marka professorku xilliga uu keenay yusuf warbaahinta uu keenay iyo xilliga yusuf uu ka farabaxsaday ee uu ku yiri walaalow aan ida indiyaana laga qaada diyaar uma ahiye iyo xilliga reerkan naftooda hafraya reerki gari kombe qaataan sheegaya naftooda hafrayaan di hargeysa diyaane lagu ma qaadin hadii diyaane hargeysa lagu qaaday dibadda loo diray ma xilli muddo intaa lag miidiyane yani ku timaada baaritaanka kuma timaado laakiin waxay lahaayeen uun maadaama wiilkan yuusuf ninkan yuusuf ay dad fara badan soo sheegteen yaan laydinka hoos bixinin oo laydinka qaadanin ayay lahaayeen su'aal kale ayaan weydiinayaa qoyska yuusuf qaatay ee gari kombe ee ka soo jeeda magaalada wardheer reerka waxaan weydiinayaa idinka ma nin kasta oo beesha gari kombe ka soo jeeda ama yantaar ka soo jeeda maadaama yantaar la yidhi asalkoodii gari kombe ka soo jeedeen ma nin kasta oo beesha yantaar iyo gari kombe sheegta miyaad raadinaysaan mise wiil qoyskiina ka maqan oo qoyskiinu dhahayaad raadinaysaan taana ha iga soo jawaabeen sidii aan su'aasha u weydiiyey yantaar ma gari kombe ilaan gari iyo yantaar iyaga is ogin su'aasha labaadna ha iga soo jawaabeen marka daawad ee ninkii yuusuf ahaa addisaba baa la geeyey reerku marka hore waxay damacsanaayeen in ay ku hayaan magaalada ee jigjiga kadibna loo gudbiyo wardheer loo wanqalo loo magac bixiyo sida ilmo markaa dhashay rabo in loo wanbixiyo yacni tii loo wanqalo loo magac bixiyo ayay doonayeen laakiin wiil reerka ka mid ah ayaa yidhi hubsiima hal baa la siistaaye ninkan ka warrama haddii aan dna ka qaadno oo yacni intaan shiki iyo yacni aan ku haysan lahayn muxuu ahaayey caloolyow waxaa la yidhi caylin cune calooshiisu yacalba iyo ka yacalul qalaamyo ahayd intaan ka walbahaari lahayn soo ma wanaagsanu ninkan dna intaan ka qaadano haddii dhiigga naga dhacaanka naga iyo kiisu is yeesho in aan annagoo yacni qalbi fayow oo faraxsan oo hubna inuu wiilka nagi yahay soo inaan haysana ma wanaagsana haabaa la yidhi ninkii yuusuf ahaa oo arrintii ka xun aan odhan karinna yacni dhiig laygama qaadayo ileen jigjiga waa meeshay keeneen jigjiga hargeyso kale ma ahde meel furfuran ma ah waa meel juujuub yaallo hargeysa barfisoorkii albergadiisa uu deganaa ka cuntaynayey hotelkiisa uu jiifay ayuu ku yidhi walaalow in dna laga qaado diyaar umiyihii faraha iga qaad wuu iska daayay barfisoorku wuu awooday inuu boolis ku dacweyn ilaan waa nin magaalada ree hargeysa macriif ah magaalada laga yaqaano caan ah barfisoor ah inuu yacni yidhaahda ninkani wax kaluu wadaaye ha la qabto barfisoorku wuu awooday laakiin taasi ma dhicin taa daawadayaal ma dhicin marka yacni
جيجيجا يا هرجيسا فرق راهو دحيه صومالي دون كذا دون اسكا فروم وي امني دريدا ايو هرجيسان دي امني دري ما تا ما تا لبا لكن صوماليا كل الكشنات وي كفر فرونتا ماشا جوجوب يا جاجوس يستوى اورب يسوى انجلات بطال حقيق وافي عن حقيق وافي كما انا عاين وواح كجيرا دات كجيرا ما هي دات كيتوبيان كاكو خصبي انا جاجوسين نقضان يسوى انجلان سيحرا ان لو هالين يتوبيا ان كمت كنهاي ee daafida cunta ayaa nagu khasabtay waxaan inagu dooranay ma dadka deegaanka degan waa Soomaali Soomaalida ay la dabeecad yihiin la dhaqan yihiin sida Soomaalidu u furfurantahay ayay u furfurnaan lahaayeen juujubka oo wax lagu khasbay marka ninkii markuu jigjiga tagay heerkan Hargeysa ay ka soo qaateen heerki gari koobe uu oran waayay niman yahay dhig laga ma qaaday dhiyaan ee laga ma qaaday uu oran waayay markii dhiyaan ee laga qaaday wuxuu yiri abeed abeed jijiga laga yaqaan dadka kirilka yaqaan abid haya haya wey yani ishi ishi diiga laga qaaday ishi wada laga qaado marka ninka adisaba loo sii qaaday dna gi ba laga qaaday adisaba ilaa dna test gudaha lagu ma sameeyay afrika isma dhaante ee hargeysada ayad hada fiir maxaa fi caan marka la islaama afrika inay islaam ba ku sheeyo xogaa siyaasada yari gelin soomaalida burbursan hargeysay muqdisho dna lagu ma qaado haddii la qaadanayo iyaga laguma dhaxbaaro oo yaani ee muxuu laboratory ama lab kiyaan iyaga baaray hargeysiye ee muqdisho kuma yaalo sidoo kale adisabana lab lagu baaro ama sheybaad iyaga lagu baaro kuma yaalo waxba isma dhaamaan system dawladeed oo dhicin u baa ka jiray ee waxa xagga horumarka waxba yaani waxa weey adisaba hargeysa iskuma dhaamaan adin diyaaniga ninka waa laga qaaday een waxaa loo diray dalka dibadiisa loo diray ilaa 4 isbuuc 5 isbuuc 6 isbuuc uu maqnaarayaa DNA-ga markuu yimaado ayuu wariyala yaani DNA-ga markuu yimaado ayuu wariyala xalqada badan oo daawadayaal ay Yusuf kaga hadlaynay ayaa halkan ka daawatay laakiin DNA-ga markii intii la baaro een la keeno Yusuf ka la kolkolinayo ee dharka loo gadayo ee naagihiisa lacagaha loo dirayo ee wiil gari koonba loo haysto ee hadhicin hadheeliin la leeyahay ma jiri doonto ee yaani lacagta pocket money-ga ama lacagta jeebka loogu shubayo ma jiri doonto markii DNA-ga la yiraahdo Yusuf heerka qaatay maaha isku dhacaana ma tihiin cidla laga dhaqaaqaya cidla boole Mikael goonimina miki guriye xumaayay loo dhisay askarti jajabkee Tigreega yaa laga dhaqaaqay Soomaalidu inay dhisay guriye kuma lahayn si Nairobi oo kala ma Soomaali waa dad aqlay baan dad isma maal gashanaya waxa maal gashanaya la baad marka ninka waxa laga dhaxdhaqaaqi doona Boole Mikael ayaa laga dhaxdhaqaaqi doona ama Boole Rwanda meeri Soomaali u degaysay ayaa laga dhaxdhaqaaqi doona meel marka uu ciirsaday meeri doona cilaa inay kaga tagaan ma ka baqaya xeerka gari kombe hal baan ka codsanaya walaalayaalo ninka Yusufa waa xariif magaalo waa xariif Soomaaliyeed ee xariifnimada iyo raganimada ayaa halka ka gashay inuu is yahadiyo raganimada ka gashay waayo wuxuu arkay kolba qoys ba qaadanaya waa loo xoolo goyn gabar baa lagu dari xoolaha la siini sanado ku noolaani haddana qoyska markay isfahmaan oo la arko dhowr habeen isoo intuu reerkiisi wacay qasax dheer iyo buulo fuul afraxweyn kula hadlay wuxuu dhuuntada uu ka carraa reerkaas haddana magaalo kale waxa weeye ka busticiya oo iska yahdiya marka dadka meesha gari koobi waa gobe qoyska qaatay waa la hadlayaa war goba tihiine ninka DNA-ga markaas yeelan weydaan waa wiil Soomaaliyeed waa xariif Soomaaliyeed war ninka ha la wanaajiyo ha la sahayo weliba lacag ilaa hargeysadii aad ka soo qaadeen geysa ha la siiyo qumaati ha loo amba bixiyo cidla yaa laga dhaqaaqin cidlo waayo yani hadaba DNA-da waxaad uga qaadaysaan laba umbaad filanaysaan imtixaanka markii la galo waa dhicitaan iyo baasitaan mid saddexaysa ma jiro Yusuf DNA-ga waxaad uga qaadaysaan waa inuu wiilkiina noqdo inuu noqon waayo marka hadduu noqon waayo ninka ha la wanaajiyo yaa na lagu ceebaynin si yacni fiican ha loo sahayo ha loo amba bixiyo shopping ha loo sameeyo hargeysadii uu ka imaaday weliba hadda dhulkaad mariseen Ethiopian Airlines aara hargeysa geeya dhaha mar labaad haddana TV-yadii ka soo muuqdo ama hays qariya marka
مثل مركب يوسف مركب فشل ما هرجيس وقصه فشل ماي جرو وانو درها جرو ويا بوس عصمة ودرها مركب تي في ذي كله في بطلان هقصه على إلى كوي كله وحوي سماله وقصه على هريال تي في إم إم يهون كابري وميرها ويا قنار هذا إس إس بي سي يو ميرها هقصه على كوي بطلان تي في ذي كجري منك جرو مركب هالقصي ما هرجيس على جدال هرجيس أبو فصار محمد بن جوجي مركب اللي سيلم وايو نيك جرو ودياره الله صاره هل كه كحريف تمام كنفرح وجا أمني إذا مصر ما نو جعله لا سواء وكل الكشنات يو سمالا نقوم رئيسنا ماشى وكسو تري ماشى يلو علمين انت عسان كعسنا يا قيس كقاطي والسلام عليكم.